muuqaalo badan ay halkan kaga soo baxayaan. Still haddii aad gashid waxaa jiraan website free ah sida Coursera, Udemy, dhammaan website-yadaas oo haddii aad gashid waxaad ka helaysaa courses free ah oo si fudud aad ku baran kartaa. Ugu horeysa waxa lagaga baahan yahay haddii aad ku haminayso inaad baratid video editing-ka kaliya barasho ma ahan in aad rajo ka leedahay inaad ka dhigatid career ama shaqo aad lacag ka samaysid ama nolol maalmeedkaaga aad ka heshid. Waxaa lagama maarmaan ah inaad baratid video editing-ka. marka horeysa intaadan bilaawin ka hor inay ka go'an tahay adiga wixii aysan ka ahayn kaliya waan bilaawaya maanta ayaad bilaawaysaa berino joojinaysaa. marka wixii ay ka go'an yihiin oo adiga ay ka soo gooday waxa fududaanayso markaasi hadafkaasi inaad xaqiijiso oo aad noqotid professional video editor. marka ayadoo saas ay tahay oo meel walba koorsooyinka ay yaalaan dad badan ay ku adag tahay inay xaqiijiyaan hadafkooda. dhankan video editing marka la soo aado waxaa jirto software la isticmaalo sida software lagu magacaabo CapCut, waxaa kaloo la isticmaalaa Premiere Pro, Final Cut Pro, DaVinci Resolve. Premiere Pro waa advanced, CapCut kana waa beginner friendly. haddii aad bilaawaysid video editing ay tahay markii kugu horeysay aniga waxaan kuula talinayaa inaad ka bilowdo CapCut-ka. marka CapCut wuxuu leeyahay qayb pro ah oo wax waliba aad ka heli kartid si fudud aad wax waliba ku qabsanaysaa. haddii aad iibsatid wax waliba uu ku siinayaa oo halkaas aad wax waliba ka helaysaa. Premiere Pro gana waa advanced, marka howlo badan ayaa lagu qabtaa sida hadda filimaanta dadka turjumaan, sida filimaanta dadka hagaajiyaan waxyaabahaas oo idin howlo badan ayaa lagu qabtaa. marka haddii Premiere Pro gan aad baratid way ka sii fiican tahay oo waxay ku fududaanayso inaad soo saartid muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. software-ada aan ku soo sheegay dhamaantood qasab kuguma ahan inaad baratid dhamaantood, balse hal xabo aad baratid ayaa kaaga filan oo midkaasi aad naftaada dul dhigto. wax markaad baranaysid waa inaad nafta dul dhigtaa. marka halka software oo nafta dul dhigtay ayaa kaaga filan software-ada kale oo kuma qasbanid inaad dhamaantood baratid. mid kamid aad baranaysaa, midkaasi markaad baratid kadib midkaas ayaad ku shaqo tagaysaa. barashada markaa kusoo gudubto waxaa lagaaga baahan yahay inaad leedahay portfolio. portfolio waxa weeyaan waa shaqadaada ayaad tusaysaa dadkii oo waxaad iskugu keenaysaa muuqaaladii aad diyaarisay ama waxyaabihii aad hagaajisay hal meel iskugu keenaysaa kadib dadka ayaad la wadaagaysaa oo sidaas ayaa laga yaabaa in shaqo lagugu siiyo mase dadka ay kugu bartaan ninkaas hebel caadi ma ahan wuxuu hagaajiyaa muuqaalo qurux badan